جوجي تاليسكا غابري ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa saaka kormeer ku maray fariisimada ciidamada furinta hore ee agabuqdhalkeen taliyaha ujeedada socdaalkiisu salka ku haysay dardargelinta gudashada waajibaadka ciidan ee ay u imaan yihiin kadib markii wax ka bedel qaabayn iyo qalabayn intaba lagu sameeyay ciidamada taliye nuux ismaaciil taani ayaa mid u kormeeray fariisimada guutooyinka faraha badan ee agabuqdhalkeen isagu oo faray dhamaantood amarro la xiriira dhirigelin tardaaran iyo fulinta waajibaadka shaqo ee ay u xilsaaran yihiin gabagabadii kormeerkaasi waxa warbaahinta qaranka kula hadlay aagga hore ee buqdhalkeen hoggaanka howlgelinta ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo guuto Cabdi Cabdillaahi Xasan maanta ay taariikhdu tahay 72ka bisha 12aad 2023 waxaanu joognaa tuulada buqdhalkeen Kambalkeeda oo u dhaxaysa Balli Cumar iyo buqdhalkeen kuna dhow waxa ay buqdhalkeen taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo gaas nuux ismaaciil taani ayaa marayay saaka fariisinada ciidanka ee aaga ku sugan si xaaladooda iyo xaaladda deegaankaba u eego kormeerkiisa taliyo wuxuu soo maray ciidamada deegaanka iyo ciidanka qaranka ee ku sugan maxay ahayday aaga buqdhalkeen labadaba uu maray saaka alxamdulillaah rabbil caalamiin deegaankan oo saaka runtii nabada aan ku jiro uu ciidanku diyaar garowgiisa caadiga ahaa iyo kormeerkii caadiga ahaa ee taliyaha ayaa maxay ahayday uu taliyaha ciidanka ku jiray ciidankuna deegaankiisa ugu sugan yahay isduu deegaamada kale ee gobollada kale ee jamhuuriyadda Soomaaliland ugu sugan yahay ayuu halkana ku sugan yahay waxaan ku soo gabagabeynayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta uu joogo waxaan ugu hambalyeynayaa inaynu guuleysanayno horena u guuleysan jirnay maantana guuleysanayno dadka reer Soomaaliland ee jecel ciidankooda qaranka inuu mar walba guuleystana waxaan leeyahay guul iyo gobonimo waanu guuleysanaynaa ciidanka وحسن إسماعيل محمد حسن شاه ينمعان أحمد دقال بقدر كين